in ay maanta waxba aysan kaaga dheganin oo aad rabtid inaad guriga iska joogtid oo aad rabin inaad waxba aqrinin oo aad rabtid inaad iska jiiftid keliya, way dhacdaa, waa iska caadi. maalin ku soo marayo oo wax sameynta dhanba ay ku dhibayso, taasna waa wax caadi ah. Maalin kasta ciid ma aha, waa wax normal ah. Maalin kasta waxa aad samaysid inay mararka qaarkood ay ka hor imaadaan oo aad rabinba inaad wax samaysid. Maalin kasta uu Ilaahay keeno oo joogto ah, haddaad baasto cuntid way ka hor imaane, haddaad jeceshahay wax akhriska, haddaad jeceshahay cunto samaynta, xataa muuqaal samaynta. Nolosha say kuugu socotay hal mar waxaad dareemaysaa haye istaag, wax yar bariiq qabso, wax yar sug oo naso. Taasna waa maskaxdaadii ku dhahayso waa iwaashaye isug wax yar bal, ma aragtay hal maalin isi, ma aragtay waxaasoo information iyo waxaasoo fikir iyo waxaasoo dhan aad samaynaysid memory consolidation waxa la dhahaa samaynaya, waa safegaraynaya waxa dhanba profile ku riridaya isdeji hal maalin sug bal. Ha isdhihin taas depression waaye ama kelinimo waaye, waa bareeg yar aad u baahan tahay bas. Maalin kasta waxba akhriya, laakiin maalmo waxaa jiro uu wax akhrisoo dhanba uusan kaaga dheganayn. Hal bej marka akhriyo, isla markii waa ka xiisa dhacaa, waa iska dhigaa, telefishinka iska darta. Taasna waa wax caadi ah. It's okay not to be okay. Ayadoo galab ay tahay inuu caajisku qabto oo aad iska indha guduudsatid oo hadhowti habeenkii markii la gaaro aa hurda la'aan ka qaadid. Koofiiddaas la yaabina waxaa waaye habeenkii, ma aragtay waa lagu fakiraa. Hawqaban. It's okay to disappear until you feel like you again. Of course, boqolkiiba boqol way fiicantahay wax kasto aad awoodid inaad samaysid. Laakiin ha isqasbin haddaysa kaaga dheganayn inaad wax akhrisid. Hadduu caajis ku hayo, hadduu daal ku hayo, haddaysa waxba kaaga dheganayn xataa oo aad rabtid inaad iska fadhiisatid oo aad iska nasatid, ha isqasbin, saas lay samee. The worst part of being okay is that okay is far from happy. Xaalka noocaas oo kale markaad dareemaysid, muhiimka waxyaalaha ugu basiidsan oo aad jeceshahay inaad samaysid. Ani ahaan 9 saac oo habeenimo xataa hadday tahay koob qaxwo, haddaad jeceshahay inaad koob shaaha ku tuuratid, hadday jirto cunto gaara oo aad jeceshahay oo aad markasta samaysatid aad cuntid, ayadana samayso. Iyo inaad saaxiibadaa wacatid oo aad la sheekaysatid. Waxyaalaha yaryariiska ah oo ugu basiidsan aa ugu muhiimsan. Keligaa maaha qofka aysan waxba uga dheganayn oo taleefanka xataa markii la soo waco dadka ku dhegaysta. Keligaa maaha qofka hurdo dheer jiifto. Keligaana maaha qofka oo maalintaasoo dhan telefishinka iska fiirsanayo. Daawadeega sharafta maalinta aa waxaas dareentid waa maalinta uu jirkaagu ku dhahayo war hee dhawaad daalayay nasi. Iskuna day inaad nasisid, inuu jirkaaga nasiino fiican uu helo, uuna dib u qiimeyn sameeyo, uuna comeback sameeyo asagoo dagaalyahan adag soo noqday. Hal shayna iga qor daawadeega sharafta leh. It's okay not to be okay. Horumar wacan ku rajaynayaa iyo qeyr badan. Asalaamu calaykum.